madaxweynaha Puntland Shaciid Cabdulaahi Hiidane ayaa maanta shirgudoomiyey shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada Puntland oo todobaadkan looga hadlay maamulka mashaariicda qiimeynta iyo dabagalka ee PIMS iyo adeeg casri ah oo danabeysan oo lagu magacaabo e-cabinet. Wasaaradda qorsheynta ayaa golaha la wadaagtay maamulka mashaariicda qiimeynta iyo dabagalka ee PIMS oo ah hannaan casri ah oo leyn oo lagala soconayo maamulka iyo xogaha mashaariicda ka socda gudaha Puntland. Dhanka kale, madaxtooyada Puntland ayaa golaha u soo bandhigtay adeeg danabeysan oo lagu magacaabo e-cabinet, waa adeeg u sahlaya in shirka golaha wasiirada Puntland uu ku qabsoomo hab casriya iyadoo aan laga adeegsanayn wax warqada. Wuxuu awood u siinaya adeeggaasi in wasiirada ay shirka uga qayb galaanin hab onlayn ah, codkooda ku dhiibtaan ajendaha iyo falcelina ay soo gudbiyaan. Adeeggan ayaa badanaa la isticmaalaa markay soo kordhaan xaaladaha coronavirus. Kolku soo ilaaday shirku waxaa faahfaahin ka bixiyey afhayeenka xukuumadda Puntland Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani. Puntland mudane Saciid Cabdulaahi Hiidane waxa uu maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee todobaadlaha oo todobaadkan looga hadlay qodobo dhowr ah oo ugu horeeya amniga guud ee Puntland. Warbixinta amniga ayuu dhageystay goluhu, waxaana laga hadlay qorshayaasha lagu sii horumarinayo amniga iyo sugidda amniga Puntland oo aad u wanaagsan. Waxyaabaha kale ee shirka golaha wasiirada looga hadlay oo muwakhti dheer la siiyey maanta waxaa ka mid ahaa habka maamulka mashaariicda qiimeynta iyo dabagalka ee PIMS, mashruucaasi oo ay ka wada shaqeeyeen madaxtooyada Puntland iyo wasaaradda qorsheynta. Waxaa la soo bandhigay hannaankaasi casriga ah oo ah hab lagula soconayo dhammaan mashaariicda dalka ka socda, meelaha ay ka dhacayaan, waxyaabaha ay ka kooban yihiin, kuwa bilowday, kuwa la sugayo, kuwa dhammaadka maraya iyo kuwa dhammaaday, iyo guud ahaan kuwa ay falcelin ama cillada ka soo laabtaan dhammaantood. Mashruucaasi waxa uu muujinayaa waa adeeg sahlaya in madaxtooyada iyo wasaaradda qorsheynta ugu horeysa iyo qeybaheeda kala duwan iyo weliba degmooyinka iyo gobolka iyo dhammaan ay Puntland la wada socdaan mas-uuliyiinteedu mashaariicda dalka ka socda iyo waxa ay yihiin meelaha laga fulinayo iyo cidda fulinaysa. Adeeggaasi waa adeeg hab casriya loo daadejinayo nidaamka dowladnimo isla xisaabtanka ah oo ay ka muuqato daahfurnaan aad u wanaagsan. Madaxweynaha iyo golaha wasiiraduna aad ayay u bogaadiyeen shaqadaasi wanaagsan. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee maanta laga hadlay oo isna qodob weyn ahaa waxaa ka mid ah barnaamijka golaha xukuumadda lagu horumarinayo e-cabinet system. Waa adeeg danabaysan oo casriya oo golaha xukuumadda u sahlaya inay si casri ah u shaqeeyaan, inay shiraan, kulmaan, go'aamo gaaraan iyagoo isticmaalayn wax warqad ah. Waxay isticmaali karaan laptop, mobilkooda casriga ah iyo tablet, waxaana adeeggaasi u shaqeynaya hab casri ah. Waxa u saamaxaya xubnaha golaha wasiiradu in iyagoo maqan ay shirka soo qayb galaan. Waxa dhexdiisa awood u siinaysa haddii adeeggaasi marka wasiirku gudaha u galo oo weliba lambar gaar oo sira ku galo inuu la socdo xogaha, ajendaha, waxyaabaha todobaadkan laga hadlayo iyo weliba shirarkii ugu dambeeyey, waxyaabihii ka soo baxay iyo falcelinta ajendaha oo uu ku darsan karo wax. Wuxuu sidoo kale sahlaya haddii xeer laga doodayo ama siyaasad inuu meeshaas uu xubintaas golaha ay ka dhex odayso isagoo kala dooranaya ha ama maya. Marka waa barnaamij muhiimad gaar ah siinaya in golaha la casriyeeyo. Hannaankaasi quruxda badan waxaa ka shaqeynaysa madaxtooyada iyo hay-adaha la shaqeeya. Waxa ay tani muujinaysaa in nidaamka dowladnimo uu u guurayo hab casri ah. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaadanayaa adeeggaasi kaydinta xogta golayaasha oo shir kasta oo dhacay iyo waxyaabihii kasoo looga hadlay iyo waxyaabihii kasoo baxay iyo waxyaabihii laga kaydiyaba waxa uu noqonaysaa in hab elektroniga oo casri ah danabeysan loo hayo. Fagaada Cabdi Cumar, telefishin ka saar magaalada Garoowe. Qoonmaal Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.